magaalada Gothenburg ee caasimadda waddanka Sweden ayaa lagu qabtay kulan u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan iyo taliska booliiska magaaladaasi si looga qayb qaato ka hortagga waxyaabaha liddiga ku ah amniga dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba magaaladaasi. Kulankan oo ay ka qayb galeen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa su'aalo la xiriira dhinaca amniga lagu weydiinayay saraakiisha booliiska ee ka qayb gashay kulanka looga hadlayay amniga. Qaar ka mid ah dhalintii ka qayb gashay kulanka ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen. Kulankaas runtii si qaab loogu talagalay oo noogu dhammaaday. Mashruucan hadda waa sanadkii saddexaad oo kulankaas ka qabqaabinayo magaaladan Gothenburg, asagoo sida ku fulinayo magaalooyin kale ilaa wuxuu gaaray magaalo kale oo dalka Sweden ku taalo ee ka mid tahay Borlänge iyo Malmo iyo ilaa waqooyiga Sweden Boden. Kala duwan dhalinyaro, da'yar, rag, dumar, qaybo kala duwan, qof kasta uu arfiiriyo baahiyada bulshadu ay qabto. Marka kulanka noocan oo kale aad muhiim u yahay, weydiimihii hadda laga dooday oo afarta ahaa iyo kuwii dheeriga ahaaba aad ila qurxanaayeen, waxay ila tahay haddii kulamada noocaana la joogteeyo in wax weyn meel weyn in la gaari kari doono. Saan u ogaanaa dhibaatooyinka iyo xalka iyo ma aragta qaabka loo wajahi lahaa dhibaatooyinkaas. Marka waxaan leeyahay kulan aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, wax badan aani ahaanteyda aan ka faa'iiday. Aad iyo aad run ahaantii sidaa tilmaamtay, dadka bini'aadamka way kala maskax duwan yihiin, way kala khibrad duwan yihiin, way kala cilmi duwan yihiin, qofba si buu wax arkaa, qofba xalka si buu arkaa. Laakiin aniga su'aashii igu habooneyd ama igu wanaagsaneyd aan ka qayb qaatay. Sagal siman warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.